xil lagu wada dhawaan magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland inuu ku furmo koobka maamul goboleedyada dalka ayaa ciyaartooyda ugu qayb galaya heer shabeelle waxa ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay qaar ka mid ah ciyaartooyda ka qayb galaysa oo Star TV la hadlay ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen ciyaarahaasi ka dhici doona Kismaayo dunyada sidoo kale yaayo dhammaan waxa ay tahay macallimiinta sida almitida training fiican ayna siiyaan gudoomiye Cali Loole aad waxaan ugu faraxsanahay in ciyaartu ay sharaxayna sidii jirayna oo qaadanayna dadka almaa qodob almiinto waxaan aad u soo rajaynayaa oo faraxsanahay anoo ka mid ah ciyaartooyada xulka gobolka 2008 ilaa 2009 taagan haddana jacayl inaan horseedo ama u gaamin doona duulay halka xulka hadda aan qoldeena waa degmada Jowhar xulka aad is diyaarinaa waa xulka degmada Jowhar laakiin waxaan u soconaa waa maamul goboleedyo kuwaas oo ka dhici doona meesha lagu yiraahdo Kismaayo waxaan jecelnaa marka degmadaha marka is diyaarino ciyaartooydii kale oo gobollada ka imaanaysay ee matalaysa Hirshabeelle lagu soo fool leeyihiin waxaan jecelnaa isbuucaan dhexdiisa inay soo gaaraan sidoo ku dhawaajiyey gudoomiyeyaasha oo hirka Hirshabeelle waxaan mahad celinayaa telefishinka Star TV oo nagu soo booqtay maanta garoonka aan tababarka ku hayno diyaar garowga ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada dalka anigu waxaan ahay kubadda cagta ee Hirshabeelle maxamed Star TV oo ku maasiyay booqashada ay nagu yimideen maanta ee tababarka aan hayno waxaan halka ka sheegayaa diyaar garowga muddo wadne bile ila yiraahdo uu soconaya anaga iyo hiiraan dadka walaalaheed Ali Lawla Abdi oo ah xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha dhexe ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen ciyaaraha ka dhici doona magaalada Kismaayo anti oo bulshada sportiga gobolka heer ee dowladeed ah oo badanay macallinkii ee gobolka Nimcey ciyaaraha sportiga soo gaabisay ciyaaraha taageeriin xiriirka kubadda cagta Shabeellaha dhexe taageeriin waxaan u sharaxaynaa ummadda gobolka Shabeellaha dhexe inaan diyaar garoobnay oo u diyaar garoobna waa heer Hirshabeelle inay aan ay u diyaar garoobaan labada gobol oo walaha ay u diyaar garoobaan inay ka qayb galaan ciyaarihii ganici lahayd Kismaayo saasna waxaan garanayaa buluug iyo fursad shalaan saasna waxaan ka codsanaynaa maamulka sportiga inay nagu saacidaan hawsha si u socoto iyo wado intay ka socotaa yaana nagu la qab Liwaan Cabdulle Maxamed Liwaan Lakiman Star TV Jowhar